arday soomaali oo aad u badan ayaa maanta ka qalin jabisay dugsiga dhexe iyo waliba fasalada xanaanada ee Ginigaarka loo yaqaano. Ardaydan ayaa ka baxay iskuulka Foxland Academy ee gobolka Nohay gaar ahaan magaalada Columbus. Iskuulkan waa inta badan ardaydu soomaali yihiin, waxa maanta si wadajir ah u dabaaldegay waalidiin, arday, saaxiibo, macallimiin iyo waliba qaybaha bulshada oo ardayda u muujiyay dhiirigelin aad u sareysa. Foxland Academy waa iskuul ay aasaaseen aqoonyahanno soomaali ah oo waqti badan geliyay in la helo arday soomaali aliyad oo ka badqabta halisaha tirada badan ee ku xeeran ardayda wax ka barata gudaha Mareykanka. Cabdirsaaq Farax Yaquub waa aasaasaha iskuulkan, waana mamulaha guud ee iskuulka Foxland Academy. Iskuulkeena Focus Academies iskuuladeena waxa ay jireen xilli aad u fog 12 sano ee la soo dhaafay, waxay u adeegayeen bulshadeena degan Columbus oo ay ugu badan tahay bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Central Ohio. Iskuulka waxa uu ka kooban yahay caruur aad u fara badan ayaa waxbarashadeeda ka qaata oo isugu jirta ilaa iyo kindergartenka ilaa iyo 8th grade-ka. Waxaan rajaynaynaa in dhowrka sano ay soo socdaan aanu ku darno high school. Ujeeddada iskuulkeena laga leeyahay waa afar arrimood. Ta ugu horreysa waxay tahay academic achievement, in caruurteena waxbarashadooda mar walba kor loo sii qaado. Goolku iskuulku leeyahayna waxa ay tahay in sanadkiiba caruurteena waxbarashadooda ay hal sano iyo bar ama ka badan ay kororto. Talabaad waxay tahay in caruurteena professionally developed laga dhigo caruurteena iyo dadka u adeega ee macallimiinta ah ama maamulka ay waxbara ay weligood ku jiraan horumar waxbarasho iyo aqoon kororsi. Tan saddexaad waxay tahay in aanu outreach iyo engagement xoog leh bulshada dhexdeeda aan ka subinno oo aanu waalidiinta iyo communityga aan serve garayno oo aan u adeegno waxbarashadooda iyo garashadooda iyo aqoontooda aan kor u soo qaadno. Taas waxaa ka mid ah inaan ESL classes u sameyno, klaasyo luqadda Ingiriiska lagu bartaan u suubino waalidiinta iyo bulshada Soomaaliyeed u baahan inay afka Ingiriiska bartaan. Waxaa kaloo aan qabanaa waxyaabo loogu yeero Parent Academy. Parent Academy-ga ujeeddada ka dambeysa waxay tahay in aanu ku wacyigelinno waalidiinta caruurtoodu ay iskuulka dhigtaan sidii ay ula qabsan lahaayeen uguna adeegi lahaayeen caruurtooda si aad u wanaagsan, una fahmi lahaayeen sida loo navigate gareeyo ama loogu adeegsado ama loogu danaysto ama loogu horumar looga gaaro dalkan Mareykanka aynu degannahay. Ama ha ahaato the use of social media, sida social media loo isticmaalo, ama dhibaatada ay u leedahay caruurta iyo waalidiinta iyo bulshada inteeda kale, ama ha ahaato sida internetka safe looga dhigi lahaa caruurteenu si ay si wanaagsan oo habkii loogu talagalay u isticmaalaan iyaga oo ka digtoonaanaya dhibaatooyinka ka iman kara ama predatorska dhibaato u geysan kara caruurteena iyo bulshadeena, inaanu ka barno waalidiinta iyo dadka waaweyn ee bulshadeena ka tirsan. Waxyaabahan waalidiinta aan ugu adeegno Parent Academy-gu aad bay u fara badan tahay, labadaas ama saddexdaas subject kaliina laguma soo koobi karo. Arrinta afaraad ee aanu aadka himiga noogu tahayna waxay tahay inaan kordhino caruurta aanu mar walba u adeegno ee bulshadeena ka tirsan ee iskuulkeena waxbarasho u timaada. Runtu waxay tahay iskuulkeena High Progress Award inuu sanadadii lasoo dhaafay ilaa 7 sano lasoo dhaafay uu ku guuleysanayay in the state of Ohio. Waxaanu nahay iskuul ka mid ah iskuulada ugu sarreeya in the state of Ohio marka laga fiiriyo progress-ka caruurtu ay suubiyaan year over year, sanadkiiba horumarka ay gaaraan marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyay. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aadan Muhammad, President of Board of Directors for Columbus, for Focus Learning Academy of North Columbus. Assalaamu calaykum Focus Family. Waa ilaahay mahadiisa in aad nagala soo qayb gashaan graduation-ka 21-22 school year. Wax badan waa soo qabanay iskuulkan, ilaahay mahadiis meel waa soo gaar, laakiin weli maana gaarin meeshii aan rabnay ee aan u soconi. Waxaana rajaynaa insha allah in meeshan meel ka fiican aan gaarsiino. Waa iskuul community uu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa community-na ka wada qayb qaata. Waxaan u mahadcelinaynaa waalidiinta, macallimiinta, maamulka iskuulka iyo member of board of directors. Waxaan rajaynaynaa inaan high school ku darno, college gaarsiino, kadibna aan ku wareejino xilka dadka naga dambeeya future-ka dalkan wax ka wadi doono ama mustaqbalka caruurteena iyo community-ga. Waxaan maanta qalinjibinayo ardaydii sanad dugsiyeed ka soo dhameysatay. Aniga waxaan ka mid ahay aabayaasha ka soo qayb galay xafladdan oo caruurtooda mid ka mid ah ay qalinjibinayaan. Kuwo kaloo badan ee u soo socdaan insha allah hadii ilaahay raaxo rajaynaya. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjibinayso,
iyo waalidiintii ku soo dadaashay macallimiinta iltaba waxaan leeyahay sanad dambe oo khair qabo ku gaara barwaaqay bashbash bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maanta halkan waxa u joognaa graduationka kindergarten to first grade and high school and middle school and 8th grade graduation waxaan anoo ku hadlay magaca waalidiinta aan aad iyo aad maartay ugu mahadcelinayaa iskuulka Focus Academy ilaa ay heerkay ilmaheena soo gaarsiiyeen Soomaalida waxaan rajaynayaa insha Allahu Ta'ala inay ka sii wanaagsanaan doonto runtii waxaa jooga macallimiin aad quality u leh waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maamulka iskuulka boorka iskuulka special iskuulka maamulaha iskuulka Mr. Cabdirasaaq Faarax Yacquub walaalkeen iyo dhammaan dadka boorka ku jira iskuulka iyo macallimiinta dhammaan ilmaha soo baxayna waxaan u rajaynaynaa insha Allah haa iskuulka inay ka noqon doonaan ilmaha ugu sareeya gobolkan oo haa special magaalada Columbus iskuulkan muxuu ugu duwan yahay iskuulada kale waxaan rabnaa bulshada inaad taas la fahmin especially bulshada Soomaaliyeed ee Columbus ku nool mar waliba waxaa wanaagsan in caruurtaada adiga mas'uul ka ah adiga hooyo ah adiga aabo ah mas'uuliyadooda adiga dusha ka saaranta si caruurtaas mustaqbalkooda fog u ilaaliso waxa muhiim ah waan meel dhaqankooda ay ku ilaali karaan inay wax ka bartaan diintooda meel ay ku ilaali karaan inay wax ka bartaan la xasuusinayo salaadoodi marka salaadu duurka la gaaro ay duku karaan salaadu duurki ay ku laaban karaan klaasada ay ku laaban karaan arintaas waxa u baahan tahay marka inaad ka fikirto caruurtaada halkay u direysa Focus Academy iyo muslimiinta iskuulada ay leeyihiin waa meelaha ugu wanaagsan caruurta ku badbaadi karaan oo caruurtana wax ku baran karaan runtii caruurta halkan ka qalin jabisay Focus Academy intooda badan ama majority-goodi waxa laga yaabaa maanta inay yihiin dhakhaatiir iyo injineero ama mujtamac wax ka hoggaamiyaan waxaa idinkugu baaqayaa in caruurta aa ilaalisaan aa ku ilaalisaan meel markaa ka tagto lagu ilaali karo oo amaana ah marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ilmaha 8th grade-ka iyo giddi gaadhanka oo ayagu maanta qalinjabitoodii aan joogno waxaan kaloo aan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan macallimiintii ayaguna hawshaas ilmaha wax soo baray oo haddaysan ayagu joogin aysan haddii maanta halkan aysan ka dhacdeen mahadcelintan iyo quruxda tan aad arkaysaan waxaan kaloo rabaa inaan aad ugu mahadceliyo waalidiinta waqtigii adkaa COVID-19-ka barafkii sidii si walbaba had noqoto ayaguna la soo tacaalay oo hal maalina ka caajisin inay ilmahaasi siday maantoo kale u soo gaari lahaayeen waxaan kaloo u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sida maamulka oo kale transportation-ka oo asaguna qayb ka ah qolada raashinka food service-ka oo halkaas 8 bilood hal subax aan maqal cuntadii waa go'day maanta cuntadii ma imaan halkaas ilmi ayaguna way mahadsan yihiin isku soo wada duub Focus waxaan maleeyaa wax badan baad halka kan ka aragteen maalin walbana maalinta kale uu ka sii siyaadahayaa Ibrahim Xuseen Ali dhaha hooyadeeda khayr Allah siiyo intaan oo dhan bay soo karisay intaan oo dhan bay soo bartayna hataana thank you arbaan ku dhaho macallimiinteeda iyo hooyo Masha Allah good job Assalamu alaykum magacayga Saare Cali Al Iraada waxaan halkaan u imid friend and families I was working here school kan waan ka shaqeyn jir 10 sano dadkii aasaasay wax ka dhisan ahaa stillna waa support gareya magacaygana Saare Cali Al dhaha ayaa la dhahaa marka insha Allah waxa idin rajaynayaa iskuulka iskuulkiina weeye guriga waa gurigiina caruurtiina meesha culture-kiina iyo dhaqankiina iyo diintiina aad ku ilaalinayeen waaye Soomaali weyn ay halkaan noo imaada insha Allah aad joognaa the graduation of Focus Academy and I'm high graduate so gabar from kindergarten and maanta maxaa rabnaa inaan anaga oo dhan isku wada imaano sidii dad Soomaali and help Focus ciyaalkeena si u weydaadaan meel fiican aadaan future fiican lahaadaan Thank you for all the families and parents so imaade and manta or support grena and arurta or school with imaade we appreciate you guys and Focus Academy all the ma'alimaha the teachers the administrators the principal everybody that helped teach and support our kids or future fiancina and we thank you we appreciate you we love you and we hope to see you next year and do this again thank you so much Salaamu alaykum wa idin salaame maanta waxaan joognaa Focus Academy
school waa ilmihiin aanu garaaj goynaayo ee ma sha Allah aad iyo aad ugu faraxsanahay schoolkeena dhowr cunugna way iga soo garaaj goysay magaceegana waa Faaduma Nuur waa idin salaamay in focus learning academy north columbus maanta waa maalin aad iyo aad u qurux badan maalmaha kale aad moodo in jawiga iyo farxad ay u leedahay waalidiinta iyo ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga dhammaan maamulka macallimiinta miidiyaha ardayda qalin jabinaysa intaba waad mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waa xaawo xareed aad iyo aad baan u faraxsannahay maantayto waxay ahayd graduationkii iskuulka Focus Academy Focus Learning Academy aad iyo aad baan u faraxsannahay maasha Allah maasha Allah iskuulkan waa iskuulka keliya oo Soomaali gacan qabtay weeye waa iskuulka keliya oo isdhihi karno wax lagu tashado weeye annaku hadda waa ka baxnay oo waxaan ka aadeynaa high school marka waxaan dhihi lahaa dadka ilmaha yaryar haysta ha ka faa'iideysteen iskuulka kan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta iyo ardayda iyo timka dhan oo iskuulka hogaaminaya aad iyo aad baad u mahadsantahay meeshan waxaan u imid wiilkayga garaajo goynahay I'm very happy so much so much so much wiilkayga fareemadiisa saaxiibaday ilmahooda annagoo dhan alxamdulillaah iskuulkan ilaahay baa nasiiyay فوكس إلهي بان نسيي الحمد لله إسلامي سكول إلهي بان نسيي دادك لغو بلابان هاي دادك وعدن بينا هاي أنا هنا عن نقضه إلما هاي غودن أسرعي كبحين الحمد لله رب العالمي مقا عيقا وا إدريس على القراد وضياش فوكس أكاريمي أيان كمد هاي مركان انتاس كقدبو وحان إذن لي هاي سكول كان فوكس waa iskuul waxbarashadiisa heer sare ay tahay waa iskuul islaami ah waa iskuul Soomaali ay leedahay waa iskuul akhlaaqta ilmaha lagu toosinayo abaabulkaas waxa iska lahay Cabdirizaaq iyo tiimkiisa Ilaahay mahad ka siiyo ninka Soomaali meesha iskuugu keenay ilmahooda inay ka kala fakanin ku taliyay Cabdirizaaq iska lahay asaaskaas Cabdirizaaq oo Ilaahay umrigaada dheereeyo إلهي جنة الفردوس أكا ورابي تادا هداي تمادو أجري حسرانا إلهي أكاسيو مد كلا وحان ربا تحي قبا إيه إنا إذن تريو وحاسري أدونكي إدلاي إذن كنو أركي مهيسان أبليس با إذن أودقل شيء إسكما إيكتان آدانكي هداسي رو أم أرورتان أجل أواد أركتان إذن كو إني إمانيسو إيلكي سوا أركتان إن لسكو أودايو آيادها اللغا أركي نكاس الله أمانيالو udgoono rasuul ehelkiis inas ahaanaaye allah iyo islaamnimada noo adkay aadmi baan nahay mid gabayga kale wuxuu yiri aadan uu aqliga ka ma tago idin ilaahay aayadaha quraan waxa akhrinna min edeb sanood dooran inshaarada ninkay ku dhacdaa lagu aroora astaghfirullah ebo annakana aadmi baan nahay asxaabadii hore iyo udgoono rasuul inta aamintaan nahay abka aadan iyo abuu xaawadi aadmi ka horeeyay adduun lama arkay kuma adeegtaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.